maanta waxaan iskugu nimid shir ka mid a shirarka yani caadiga ahaa oo anugu doodaynay dalka soomaaliya danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda. Waxaan isla gorfoynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan, taas oo lagu xagardaameeyey xuquuqdii bulshada soomaaliyeed ay lahayd oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay u soo martay si ay u hesho, oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn maya oo sharci ah inay kala hortegi karto, in la qasbo ayaan diidnay Soomaaliya haddaan hadda ka hor, haddana ma aqbali karno. Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaarana loo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Siyaasi daraaddeed waxaan go'aansanay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay u hadli karaan aragtidoodooda siyaasadeed, inay marna aanay dembi noqon dastuurka uu kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysanno. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socota waxaan rabnaa mudaaharaadyadii inaan qabanno nabadeed, waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Siyaasi daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaaharaadka waa ka soo qayb galaysa, culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaan. Mana rabno Soomaaliya inay gumoodo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray mudaaharaadkii lama qaban karo qodobada Suuriya ayaa lagu tuntay qodobka 20-aad qodobkaas. Waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo inaan muujino inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan amba midna la safar ha noqoto ama midna diidan ha noqotee ama madaxadda joogta ha noqoto ama mid imaan doonta ha noqotee, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan ee dhihi. Maanta waxaan iskugu nimid shir ka mid a shirarka yani caadiga ahaa oo anuga doodaynay dalka Soomaaliya danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda. Waxaan isla gorfoynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan, taas oo lagu xagardaameeyey xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed ay lahayd oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay u soo martay si ay u hesho, oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn maya oo sharci ah inay kala hortegi karto, in la qasbo ayaan diidnay Soomaaliya haddaan hadda ka hor, haddana ma aqbali karno. Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaarana loo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Siyaasi daraaddeed waxaan go'aansanay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay u hadli karaan aragtidoodooda siyaasadeed, inay marna aanay dembi noqon dastuurka uu kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysanno. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socota waxaan rabnaa mudaaharaadyadii inaan qabanno nabadeed, waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Siyaasi daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaaharaadka waa ka soo qayb galaysa, culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaan. Mana rabno Soomaaliya inay gumoodo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray mudaaharaadkii lama qaban karo qodobada Suuriya ayaa lagu tuntay qodobka 20-aad qodobkaas. Waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo inaan muujino inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan amba midna la safar ha noqoto ama midna diidan ha noqotee ama madaxadda joogta ha noqoto ama mid imaan doonta ha noqotee, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan ay dhihi karaan. Waa mahadsantihin wixii su-aal waana weydiin karamaya ninkaan horumariy waa soo qaysana oo 50 TV ka tirsan, ilaa hadda sheekadu waxay taagan tahay
banaan bax baan qabanaynaa iyo ma qabanaysaa marka xal kale oo ninka dowladda iyo ninkaa sinraa ninka fanis waa hada waxay sugayaan nabad iyo si yani mataqaanaa aad isku meelna lagu wada jaaro nabad waa u helanahay nabaddii baan rabnaa waxaan rabnaa mudaharaadka inay nabad ku dhacaan loogu sii gogol xaaro doorashooyinka inay nabad ku dhacaan loogu sii gogol xaaro dowladnimada inay nabad ku socoto laakiin adigoo waddadii afgooyo ku socda amba waddadii balcad ku socda amba waddo kastoo soomaali kamid ku socda haddii aad isbaaro ku timaadid macnaheedu ma ahan in adiguna aad gabsan tahay isbaaraduna ay saxan tahay waddadii dastuurkan ku soconaa anaga waddadii dowladnimadan ku soconaa cidda isbaarada dhigatayba waxaa la rabaa in loo caqli celiyo caqli celidaas hadday diidaan in laga diido baan rabnaa si nabad aan kaga diidnay dad bay ku dileen haddana si nabad inaan kaga diidnaan rabnaa marka nabadda carqaladaynteeda annaga nagama socoto waddadii dastuurka ee dadka soomaali ay ku heshiiyeen baan ku soconaa nidaamka hadda sharciyadu ka dhammaatay ee farmaajo hogaaminaya ayaa waddadaa diidan waxaan leenahay isbaarada ka qaad si walbay haataba 19 bishii dhib baa dhacay dhibka dhacaabka u dhacay doodiisu way caddahay laakiin marka maxaa hala haddii haddana 20-ka dhibki oo kale dhaco musharaxiintii la rasaaseeyay ama xageedka aadaysaa dhabahan taagan ee lagu mucallifka dhibkan waxaan rabnaa inuu dhibka iska dhaafo farmaaja dhibkaas soo califay inuu dhibka iska dhaafaan rabnaa waxaan rabnaa inaan ka quusino inaanu yeeli karin waxaan rabnaa inaan idhaahdo annagu fal argagixiso iyo mid isbaaraba u hoggaansami mayno shacabkeena wadanaa dhabarkeena uu ku aadan yahay wixii loo baahdo oo dulqaad ah ama sacrifice ah na waa la diyaar baan lana waxaan jeclaan lahayn inay wadahadalka ay iyagu soo bilaabaan ogolaadaan mudaaharaadka wixii siyaasada xaaladda soomaaliya waxaan ka aaminsanahay waa miis ku dhammaato fagaaro kale ma laha miiska wadahadalkay ku dhammaan kartaa meel kale ay ku dhammaan karta ma laha laakiin nidaamka hadda jira ayaa waxa uu aaminsan yahay madfaca iyo isbaarada iyo dilka iyo weerarka inuu ku dhammaan karo mana soconayso haddana waa usii sheegaynaa hadhowna wuu ogaanaa maantay waxaan iskugu nimid shir ka mid a shirarkeennii caadiga ahaa oo anuga doodaynay dalka soomaaliya danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda waxaan isla gorfoynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan taas oo lagu xagardaameeyey xuquuqdii bulshada soomaaliyeed ay lahayd oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay u soo martay si ay u hesho oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn maya oo sharci ah inay kala hortegi karto in nala qasbo ayaan diidnay soomaaliya haddaana hadda ka hor haddana ma aqbali karno taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay isbaaraana loo dhigtay isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo waa laga hor yimaadaa siyaasi daraaddeed waxaan go'aansanay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka soomaaliyeed ay lahaayeen ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan si ay doonaan inay u hadli karaan aragtidoodooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon dastuurka uu kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysanno taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta jimcaha ee soo socoto waxaan rabnaa mudaaharaadyadii inaan qabanno nabadeed waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo waa laga diidaa siyaasi daraaddeed bulshada soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaaharaadka waa ka soo qaybgelaysa culaysa uu leeyahay laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka dana waad gumoobaysaa mana rabno soomaaliya inay gumoobo dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan dastuurka qodobo ka mida ayaa lagu tuntoolayay lama qaban karo farmaajo waxa uu soo faray mudaaharaadkii lama qaban karo qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay qodobka 20-aad qodobkaas waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo inaan muujino inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno inaan dadkii soomaaliya aragtida ay qabaan amba mid nala safar ha noqoto ama midna diidan ha noqote ama madaxadda joogta ha noqoto ama mid imaan doonta ha noqote inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan inay dhihi karaan